لحدن إيش شنبه دقين هذا ما دين الماشي كم عابن وحنا صور ري وودن كي هندلال لي من جانجي سو سبايسية حرمة دقينين دن قد مد دقينين إنا مثلا أنت يرى هذا العك تحرد أدوين والله يغنى عبر كذا ماشي كبر هذا والله يغنى ماشي كل ما هذا والله يغنى ماش حرد كم عابن دربي لا ذهي على مدى لا ذهي ماش لو جب حنا والله يغنى ماش لا يقلنا والله يغنى ودد شعب او عبشك شخصيات كتير سندولد فدرالك سومالي او اي كو اي دي ين ان دول كود او درس لا حردي تانجيه اي او دوين ان اي بوبا يان داد كان او ورباهين تلاح اللي ايا وحا اي شاگين ان غريهو دا لغو دار ايو حرد عيدان كام وحا اينا ان تاسي كو دارين ان اي او هستان دوكومينتيا موجين ايا ان دول كاسي ايجا اي ليهين danka kale waxa ay madaxda ugu sareysa dawladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in ay arintan soo fargeliyaan isla markaana cabashadooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax uga qabtaan waxaanahay dadka degan deegaanka kamid deegaanka kamid deegaanka Dayneele gaar ahaan wqooyiga xarada Oodweyne galbeedkeeda barigeeda intaba waa degan annaku manneen dad degan xarada dawladda مد الجنين دول دنجو وحنا دجن هاي دول شرعية أو شعب ليه هاي أو قفلال رجال معاملي أو دوكيمنت بدن سوق جرالة أو دولة دي كعان كقار أي بحسي أو دولة دي كده بيقار أي بحياه وحنا نصور أو نسويها هندي أو نفتح دي مال كي يقدر نقول يمد نما اللي حرده أو دوينه بوحنا وهاي سنة نور أصله مدحوينها النسوسي waxay leeyihiin xarad oo weyn oo la soo wayna haday noola soo waystaan oo soo dhaweyn hadii xarad madaxweynuhu uu noola soo u bixiyo dadka shacabka degan uu seenahay oo goma xubin laakiin waxaan ka xunahay oo aan aqbalaynin inay guriyeeyay dhulka shacabka ah noogu yimaadaan xarad deganin dan gudmad deganin inay masna inta yiraahdaan lacagta xarad oo weyn waa la yaqaan cabirkeeda meeshu ka bilowday waa la yaqaan meeshu dhamaadana waa la yaqaan dhul dowlad waa dan gud ma halna dan gud ma sharci baan u haysana waa dan waa dad aan waxa weey waa deegan sharci oo kamid ah aan meesha la yiraahdo suuq bacaad bakaaro aan xamarweyne sharciga lagu degan yahay kala lagu degan yahay nimankaas waxaan leena dawladdu hanaga qabato hadaan inaga qabanna dhiga ka qulqula meeshaas dhul badan waa buuxinayaan leena dadka meesha ku nool ee jooga ee gurigiisa loogu imaanayo inay dagaalami doonaan oo wax dawladdu bari ayna u taageeli doon ayna u taageeli karin ay ka dhici doonaan waa ka digayna ka joogan leena ka joogan leena ay isku keen dilinana leena dawladdana waxa leena wadanka adiga dawlad u ah adiga madax u ah adiga dadka ay hoos joogan dadkan dadka xukumeeyseen weeye xukunki aad wax xukumeeyseen meel yar oo isku muuqatay inaan noloshta u siidan iyo arada gubina leena arada iyo gubina leena saaka waxa fasahada xaqiiqatan in dhul aan dan guud ahayn in la yiraahdo waa dan guud oo dadka shacabka ah oo abriyada ah oo masaakiinta ah lagu dhibaateeyo waxaan cabasho saaka u nahay nin kale yiraahdo dawladda oo hoggaamiyo faqamada rais jumhuuriya xasan sheekh maxamuud waxaan cabasho uga nahay dad afraad banaystay oo ibaaxiyiin aan dhihi karno in ay ninka la yiraahdo dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo mujtamaac tiro badan oo la ogyahay xaqiiqatan aan dhihi karna gobolka banaadir xaafadaha ugu dadka badan inay tahay xaafada ninka la yiraahdo midnimo oo dhacdo mucaskarka la dhihi jiray xarada Oodweyne wqooyigeeda oo dad aad u badan oo mujtamaac Soomaali ay degan yihiin in la aan maqalnay oo nagu maqal ay tahay in oo noola oosta loo helay ninka la yiraahdo xaradaas Oodweyne oo madaxweynuhu degreeyay madaxweyne uga saarayo ninka la yiraahdo xarada dadkan waa dadkii muqdisho degana waa dadkii Soomaalidu meesha ku noolaa nin gaangas oo tuugo oo bangay u furtay inuu xoolaha umada dhaco iyo tiim koos qorto nin ka yeelmay laba noo shacab waa ognahay inuu bangay ku arursanayo bangi dawlad ma bangi hadda lacagta ku arursanaa waa guri asagu leeyahay cad oo qurux badan oo bakaar ku yaala iyo lambar afar asagu intaas waxaan u sheegayaa dawladda iyo maamulkeeda arintaas si degdeg ah jawaab ka soo weyna madaxweynaha iyo intee qosays arrimahaas si degdeg ah u soo weyna wa xogaa waan culadiyay gurig baan jeefo weynay culadaas in naga labiyo olkaasna la ka celiyo ama iska celsana la yiraahdo waxaan meeshan ka cadaynaynaa dawladda dhexe madaxweynaha ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha gobolka banaadir
كل واحد نقول بين إنه أصل ولا نمك أدوى إنه لصق لصوصي أو بهلكا وأعيد الأوري على الأرض وحشولين إن النجعليان قبل قبل ذي كلن كعب شذا وحال لقص وصاري ورمرتيه ذي نعيب بدن تابنا يجي وحن هل كان كوع ديني ناقض بده صوص على كو إن ديجان كأن دجن هاي ويا هاي دول شرعية ديسو أي سكان تهاي هيستنا دوكيمنتي هراء هي ميت فدرالا إن تبع إن دتك إن دت دقالها صدق الدن كدنيا أي وطن إن مرن حبابين أي دنيا إن أي كسميان هنتدينا يسكهر كينيت شعب كدجن دجانك دحديسة يشعب كد يدولدة وحن سود وينينا إن شرعي يأجلانشو دولديت أي هلان dad ka degan xirada oodweyne xirada taangiyada oodweyne waa dhul la wada yaqaan oo leh xuduud iyo calaamado cidna aan lagu qaldi karin lambar 5 in gudoomiyaha gobolka banaadir iyo howlwadeenidiisa ay arintan soo fargeliyaan inta ay xaaladu faraha ka bixin lambar 6 in dhibaato kasta oo ka timaada xad gudubkan ay mas'uuliyadeeda qaadi doonaan dadka ku lugta leh hadaba waxaan la socodsiinaynaa dhamaan inta wax ka qaban karta iyo samajeclaha in arintan wax laga qabto oo aan la sugin inta ay keenayso culays inta ka badan xasan kaafi xaj maxamed shabeel tv muqdisho